waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay ka feejignaan doonaan dacaayado beryahan dambe loo cadaystay in Puntland lagu waxyeeleeyo, kuwaasoo meelo kale laga soo safriyey, islamarkaana dad wax magarata ah ay hor kacayaan. Arrimaha waxaan shacabka ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan, ay dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo amnigooda iyo ganacsigooda ay ilaashadaan kana digtoonaadaan meelaha ay khusayso oo dhan, hadday noqoto dhanka cashuuraha iyo hadday noqoto dhanka shirkadaha go'aamadan ay khuseeyaan, mid walba waqtigeeda ku habboon oo ayay ku gaari doontaa. Hormurtiyeedkan nuxurkiisuna wuxuu dhaqan gelayaa berito oo bisha ay tahay laba haddii aan la idmo, wixii berri ka dambeeya ciddii lagu helo wax khilaafsan hormurtiyeedkaas waxa weeye waa lagu dabageli doonaa. Hana nala soo xidhiidhaan hay-adaha dowladda ee nabaradooda hayaa, nala soo xidhiidhaan kuwa shirkadaha ee halkan lagu xuseeyo, nala soo xidhiidhaan. Intaas ayaan rabay inaan hormurtiyeedkii kusoo koobo.